Guardiola faylasuufku wali ma helin tabti jooca halkii uu ku aasay sirta lagu hanto koobka dhagaha weyn ee Champions League. Si la mida juxii bartanka saxaraha ku aasay lacag intuu haystay ayuu dayda yahay. Waarun meesigii uu sida qoraxda juxa ugu tilmaansaday halkuu lacagta ku qariyey ma jooga halkan. 10 sano ayuu baadi goob yahay. Messi oo aan joogin keliya ma aha dhibto. Xitaa Man City kulankeedii koowaad ee dhammaadka jaambiyoonka waxa uu rajadeedii ka dhigay boorso rajo oo la waayey halkii juxa lacagta mariyey kama sokayso caawa. Sheekadii juxa oo luuqadeedu Burtugiis tahay ayaa xalay ka dhacday Porto garoonka Dragao. Kuwii ku lacag beelay lacagtii juxa ku qariyey saxaraha caynkoodii ayay rajo beel u yihiin wiilashii taariikhda u qori lahaa Cityda ku caanamaashay dhaqaalaha Carabta. Sterling iyo Agueraha ka sii socday Itixaad lama illowsiin karayo guuldaradii ku dhacday xalay. Tuchelkii Jarmal ee laga soo baaciyey Baristii kal hore ku hungowday finaalka ayay nasiib u noqotay. Havertz cananuugan yari uma asxaanfalin Anderson oo haafkii horeba dhulka intuu seexiyey ayuu u dejiyey oo dhexdhigay gooshii u haawanaysay sida bidaarta Guardiola. Xitaa Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ku dabaaldegtay. Jalsi difaacan u fashilmin marna sida koofiyadda birta ee Israa'il ayaa horjoog u ahaa khadka dhexe ee Man City oo kubad isu dhiidhiib ku mashquulsanaa marna dayday ugu jiray tabta weerarkooda liita u gaarsiin lahaayeen. Banooniga dhexda u dhaafi waayey nasiib darrase mawjadaha daljir De Bruyne, Alexander Sinchenko, Jesus, Ilkay Gundogan iyo Robin Diaz uma suuragelin inay ka soo dhexadlaan mawjadaha daljir tabta Xasan Haykal uu wararka uga soo falkiyo. Meel walba Kante ayaa caynkii dhalo gobol walba oo garoonka ka mid a ula dhex taagnaa mikrofoon. Waaba isaga iyo kubadda xitaa hadday ku dhex jirto lugaha De Bruyne marna ma hakinayn inay mar kale saaxiibaan. Chelsea difaac dhex iyo weerarba Kante ayaa u ahaa kubad u qalantay inay ku qaadaan jaambiyoonka ayay ku soo bandhigeen goobtan fiidkiiba uu ku cararay Thiago Silva. Nasiib wanaag ayayba u ahayd oo ilmadiisa mid farxadeed ayay u noqotay, balse De Bruyne oo uu jihada feer kaga khalday Rodiger isagana nasiib wanaag ayay u ahayd inuusan arkin wixii ka dambeeyey markuu dhaawaca ku baxay. Chelsea jaambiyoonkeedii labaad ayay ku guuleysatay, Man Cityna waxay noqotay kooxdii 9aad ee Ingiriis ah oo timaada finaal, waxaana booskeeda ay ka xigsatay tareenka khubarada finaalada. Guuldarada koowaad ee habeenkan laga siman yahay 10 kooxood oo markoodii koowaad yimid finaalka, 9 ka mid ah baroor khibradeed ayay kala kulmeen oo Borussia kaliya ayaa qaaday markeedii koowaad oo ay timaado 97-dii. Chelsea waxa ay sii ahaanaysaa guntinta ku taagan faylasoofka Guardiola oo waxay noqonaysaa kooxda ugu badan ee ka adkaatay intuu macallinka ahaa 7 jeer ayay guuldarrada cunsiisay. Kun Aguero halkan ayuu ku qatimay waayihiisii Man City, farxad kuma tegin. Ciise Maxamuud Ciise, Daljir.